السلام عليكم ورحمة الله. داوود يا المان توحن كهذا الدول ما سيدا غفك التلارك القاتي حتى هدي القاتي جر عليك كوباد أما فيسي كوباد أدوه إلى لهيد شهادة التلارك أما وحن إلى هذا كم لقى التلارك إيه دولتك أيها لقى صباحية سيدا بان الله ولا صباحية إن شاء الله تعالى إيه دولتك كل دمانتين وين وذن غانا غفك أن لهين وحو تقي beetetada ugu dhow baasaboorka iyo kimliga ayuu qaadanayaa waxa uu runayaa waxaanu baahanahay dowlad shafa dabeetana ay dowladku u sameynayaan baasaboorna way soo siinayaan baasaboorka ugu horeeya ayaa ku sameysanaya ee dowladka marka dambe waxa uu sameysanayaa baasaboor isaga u gaara oo uu iska bedelayaa baasaboorkii hore ee uu soo sameysay beetetadu oo uu iska bedelayaa sidaas ayaa ee dowladka lagu sameystaa shahaadada kimliga hadaba si aad ula soo baxdo kimliga talaalka waxaynu tegaynaa ee dowlad ayaan ku dhufanaynaa ee dowlad kabisi dabeetana waxaa kusoo baxaysa safxadaas markii kusoo baxdo waxaad gelinaysaa teacher nambarkii iyo baasaboorkii aad cusbaa aad samaysatay labadaa markaad geliso waxaa kusoo baxaya xaggaas sare magacaagii sida aniga aminka magacayga abdicisa abulmaxamuud halkaa uga soo baxay kabacdi halkan searchka waxaad ku qoreysaa e nabis iyadoo english ah iyadoo turki ah labadaba waad e nabis baad ku qori kartaa iyadoo turki ahna waa sidan waa islamidkiin e nabis kishilse saaligi ama e blas labadaasay kala tahay kabacdi e nabiska markaad gasho xagga hoose ayaad ku dhufanaysaa ay ku qorantay uyul maya marka aad ku dhufato waxaa kuusoo baxaysaa safxadan ayaa kuusoo baxaysa inabiska qofka aan lahayn qofkan inabiska lahayn isaguna wuu soo buuxinayaa oo inabiska marka ku dhufto wuxuu kaa doonayaa inaad macluumaad ku qorto macluumaadka isaguna waad kusoo qori doontaa inabiska waxa uu kuusoo saaraya markaa safxadan kolle macluumaadki baa dhinacan bidix kaga yaalo oo hadda aan macluumaadka shaqsiga aan qariyey halkan waxaa ka muuqda maalintii talaalka hore aan qaatay halkan ka qaatay altinda maalintii aan qaatay 30-kii bishii 6-aad talaalka aan qaatay laftiisa oo biotic ha maalinta aan qaadanayo faceka labaad oo wax 12-ka bishii 8-aad halkaas ayay ku qoran tahay kabacdi waxaan ku dhufanayaa xaggaas sare ee COVID-19 vaccine card ayaan ku dhufanayaa kabacdi safxadana kuusoo baxaysa create card ayaad markaa kusii dhufanaysaa create card markaad ku dhufato waxaa kuusoo baxaysa iyaduna safxadan kale ayaa kuusoo baxaysa safxadda dhinaca koonaha waxaa ku qoran macluumaadkii shaqsiga ahaa qof kastaba kibligiisa kusoo qormiga laakiin sidan ayaa kugu soo baxayaa vaccine card view haddaad tidhaahdo waxaa kuusoo baxaya kimligii kaadhka aad qaadatay haddaad bdf tidhaahdana wuu kuusoo download garaysanayaa sidaas ayaad markaa mobilkaaga ugu seef garaynaysaa oo aad kula soo bixi doontaa insha allahu tacaala qof kasta oo kaadhkaa helay mobilkiisa waa inuu marka si isgeysitaa waa muhiim in goobaha laysku weydiiyo maalin dhow qof kastaad gelayso sida hescodka layna weydiiyo sidoo kale kaadhkan waxaa heli kara qof kasta oo qaatay faceka koowaad haddaad faceka koowaad qaadatay haddaad kii labaad qaadatay labadaba waad helaysaa oo ee dowladka ayaad kala soo bixi kartaa wixii insha allahu tacaala macluumaad dheeraada wax kala socon doontaan hoywal media assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu